halkan waa wadada isgooyska Zoobe oo inta badan dadka ay ku xasuustaan qaraxii 14kii Oktoobar. Xalay xilli dambe maamulka gobolka Banaadir ayaa dhigay dhagaxyo cusub oo ay ku sheegeen in loogu talagalay yareynta saxmadda badan ee ka timaada gawaarida isticmaasha wadadaasi. Saameynta ugu badan dhagaxyadan waxay ku yeelatay xaafadda Bulxuube oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabashada ugu weyn ee dhigista dhagaxyadan waxay ka imaaday isla subaxnimadii hore darawallada gaadiidka iyo dadweynaha isticmaala wadadaasi. Qaar ka mid a darawallada iyo dadka shacabka oo la hadlay telefishinka Universal ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in dhagaxyadaasi ay dib ula laabtaan si ay ugu helaan fursad wanaagsan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadadaasi. Dib baan kuqan wareeg dheer aan galayna tiifooda soo geli jirni, hadda galitaankaas ma jiro, wareeg dheer aan galayna mana ka hadli karno. Madaxdu waxaa baaq ugu diraa in dhagaxintan laamiya ka bixiyaan aan ku shaqaysano. Magacay waa maxay Cabdulaahi Faarax, waxaan ahay gaadiileyda Muqdisho. Shidaadkii saa u jeedaan masooba waa nagala xiray, waayo meeshii baabuurta kusoo kala wareegi jirtay waa nagala xiray, caqabad weyn baa naga haysata. Markaan soo kala wareegayna waxaan kasoo kala wareegnay laamiyaraha Soobe iyo wasaaradda arrimaha dibadda, labadaas meel abdi keliya noo furan. Markaanka dhinacaas waa meesha dhammayd lagu kala wareegay, Bulxuube dhan waa gaadoon ba ku jirtaa. Markaan usoo wareegsanayno markii aan ka nimaad marka ka timaadeed dhinaca Banaadir ka timaadeed Bulxuube soo jiiray rabti sidoo kale lamid waa. Marka caqabadaas naga haysataa waa inay cabashadaas waxa u gudbinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Waye maamulka waxaan nahay shacabkooda baan nahay. Waa barayna to aanu magacii ku bilaabay Axmed Maxamed Raxmaan oo ka hadlayo wadada jidka dheer oo la soo dhigay isgooyska lambar 4 dhagaxinta la soo dhigay. Aad aan wax wadanaynaa cabashada ee tahay aan wadno waxay tahay waxaan kasoo wareegaynaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan kasoo kala wareegaynaa mideeda kalena waxaan kasoo kala wareegaynaa isgooyska oo laamiraha kasoo kala wareegaynaa. Dhibaatada aan ugu heyso waxay tahay wareegaas soo gelinaya shacabkii macnaha oo na dhibsanaya wareegaas soo wareegsanaya oo na dhibsanaya oo degdeg ah aan dhibsanayaan. Marka cabashadaas soo jeedinayna waxay tahay in macnaha dhagaxas la qaado oo ciidamada oo lasoo kordhiyo oo ciidamada taraafikada inay shaqeeyaan oo lasoo kordhiyo oo shaqadeeda ayagana si waajibaadkooda ay u gutaan oo ciidankaas meesha oo la keeno aan u baahanna. Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.